madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada ceerigaabo ee gobolka sanaag, iyadoona halkaas lagu soo dhaweeyey. Qodobkaas waxaa noo sii faahfaahinaya cabdirasaaq maxamed jaamac sangule. madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada madaxda gobolka sanaag ee ceerigaabo, waxaana wafdida lagaga hortagay galbeedka magaalada ceerigaabo. intaasi kadibna waxaa wafdida madaxweynaha loo soo gelbiyey gudaha magaalada ceerigaabo. wafdida madaxweynaha mas-uuliyiinta gobolka sanaag iyo shacabka reer ceerigaabo ayaa ku soo biyashubtay beerta xorriyadda ee nuura, waxaana halkaasi ka hadlay maayarka magaalada ceerigaabo ismaaciil xaaji nuur, barasaabka gobolka sanaag maxamed axmed caalim tiimbaro, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba hadalla soo dhoweyna madasha ka jeediyey. aniga nafsigaaga sharaf kale ku soo dhawaada mar labaad waan ku soo dhawaataa magaca madaxweyne gobolka khayraadka maleenka iyo xabagta beeraha iyo xoolaha badda iyo bannaanka buuraha nacdanta sidaakin waxaanu nahay dad waxay doonayaan ay taban iyo laan qarsana sheegan karaan. waxaanu leenahay madaxweyne gobolkan sidaa uu maayalku sheegay waxaa la yidhaha gobolkii awoowayaasha, gobolka khayraadka, gobolka badda, berriga, bannaanada iyo kaymaha iyo buuraha intaba waxaa la yidhaha wuxuu lahay nimco bixiyo ee uu gobol siiyo uu ku kulmiyey. annagoo wada dhan annagoo aan kala maqlin baanu kugu soo dhawaynaynaa. runtii waxaanu leenahay nin baa idin nuxnuxda iyo naxdiga beenta iyo nuqulka shaydaanka waad namiimiyuu keenay baa nacas ku raacaa. cid loo magacaabaya yaeeldega maaha, waa gobolkaanina dad xoodhaba soo baxay. madaxweyne maalintii kambeynka dadka halkay isugu yimi waana ka badan yihiin. waa jacayl ay aad iyo aad dowladda u jecel yihiin. anigana madaxweyne mar haddaan xukunka sannad haysay. dhankooda waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah golaha baarlamaanka oo dhammaantoodba si weyn uga mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada ceerigaabo, iyagoona sheegay inay tahay soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ee wafdida loogu sameeyo guud ahaanba gobollada bari. iyo dabadba u dirayo dadka shaqada ka dhigtay ceergaaba caynkaas iyo ceergaaba caynkaas iyo ceergaaba madaxweynaha lagama ogola. ceergaaban madaxweynaha laga ogolyahay inay nabad tahay way muuqataa maanta meel walbana waa lagu arki doonaa. waxaan kale oo idinka mahad celinaynaa sida milgaha leh, karaamada leh, ixtiraamka leh, dadnimada leh, sharafta leh ee aad u soo dhaweyseen madaxweynihiina jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi. ceergaaba ayaa wanka gashan, taas waa qaraal idina isweydiinmayso. waxaan leeyahay madaxweyne, halkani waxay u baahan tahay wixii xaalxaal ay tabayso in laiskaba raaciyo oo maxaa ku dhahdaa lala riixo maahaane. maanta dee ishaa kuu markhaatiya, caalamkuna wuu arkaa, ninkii wax kale ka fahamsanaana maanta waxaan u malaynayaa waa cusub oo kale ayaa u muuqda. waxaan leeyahay madaxweyne kusoo dhawow dhowrow siga kaba kicin. waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha la socday meel kastoo madaxweynaha uu soo maro lagu soo dhaweeyana waan la socday. waxaan ka mara kacayaa intaa la sheegay meel rubuciin gaadha inaanay jirin reer ceergaabow ku soo dhawow gobolka sanaag, gobolka cagaaran, gobolka ay sifeeyeen meeyarka iyo barasaabka. ugu dambayntiina waxaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi oo si weyn uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee lagu qaabilay. walaalayaal, dadweynaha reer sanaag oo ilaa shalay halkii aanu istaagnaba adceedda noo taagnaa ilaa xadka sanaag intii aanu soo galnay iyo maanta oo ceerigaabo waxaan horay loo arag ama soo baxaan horay loo arag oo kalgacal iyo xiise iyo xamaasad wata oo aan sheekh iyo ciroole iyo carruur iyo rag iyo haween
aan u kala harin oo madaxdoodii hoggaaminayaan walaalayaal farxadda iyo rayraynta iyo kalgacanka aanu tusteen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakumullaah khayr. Soo baxani wuxuu sheegayaa dadka sanaa ku nool iyo maanta dadka ceer gaabo gudaheeda degeri inay u soo baxeen qof ma aha. Dadkani hebel ma soo dhoweynayaan, hebel looma taagna. Dhibtaa iyo hawsha iyo soo jeedka waxaa loo galay qaraarnimaday soo dhoweynayaan. Madaxweynuhu waa qof, laakiin waxa uu sidaa sharaftii qaranka iyo qaranimadii buu huwa yahay. Taasaa soo dhoweyseen waxay muujinaysaa kalgacaylka aa u qabtaan qarankiina. Waxaad muujiseen walaalnimada u haysaan qarankiina iyo dadkiina iyo dalkiina oo dhan. Waxaa muujisaan mirgaha ay idin ku leeyihiin qaranku iyo saa ugu jawaabaysaan. Cabdirasaaq Maxamed, Jaamac Sugule, SBC, Ceri Gaabo.